xilliban dayb xasan axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Star ayaa waxaa wax ka weydiiyey xaaladda dalka, gaar ahaana waxa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay Salaadiin iyo Boqorro ka hadlaya arrinta midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo weliba sidii looga qayb gelin lahaa wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan dayb oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu waxaan midiya ka maqlayay ilaa shalay ilaa maalmahan weekan Salaadiin hadlaysa. Salaadiintaas waa salaadiintii madax dhaqameedkii ugu waaweynaa Soomaaliland. Waxay leeyihiin oo ay miidiyaha ka leeyihiin, marka hore war madaxweynow wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland salaadiintu wax ka qayb gasho, waa qodobka koowaad ay leeyihiin. Marka labaad, waxa afkooda ka soo baxayay leeyihiin midnimada Soomaali weyn, midnimada Soomaaliya waa muqadas ayay leeyihiin oo aan ka maqlay. Horta waddanka dastuurkaa yar baa lagu xukumaa, halkaa yaalla ayaynu dee ay dadweynuhu codeeyeen 798 baa u codeeyey. Qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran waxa uu halkan ku kula soo noqonayaa sidan waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya: waa dal madax bannaan, waa dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimada kuna magacaaban jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeyaan dastuurkan deed Soomaaliland baa u codaysay 1919 baynu xornimada ka qaadanay Soomaaliya. Marka horena 1916 baynu si khaldan ugu geynay oo dee ay ahayd oo aynu ku khasaaray. War salaadiintii waxaa tihiin waddanka inaan wax idinka sheegnaa ama wax idinku nidhaahnaa ma haboona, laakiin ummaddii day idin dooratay way idin daawanaysaa. Waxaa la yidhi geela aarankiisu waaweynkiisu durduriyey, aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Kol haddii ay idinku dee sidaa leedihiin ood leed midnimada Soomaaliya waa muqadas, waddankani wadahadallada marka hore in la wadahadlaba ina cigaal madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland ina cigaal maxamed xaaji ibraahin cigaal ilaahay u naxariistee in Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadasho wuu xidhay. Dhanka kale, xildhibaan dayb oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee saameynta ba'an ku haya dalalka dunida iyo sidoo kale qaadka xuduudaha Soomaaliland ka soo galaya, isagoo ugu baaqay in xukuumadda Soomaaliland qaadkaasi wax ka qabato. Bahal kale oo intaaba ka halis badan baa jiraysna oo qaadka la yidhaahdo, dowladdu go'aan kama yeelan bahalkaa, go'aan dowladdu kama yeelan bahalkaas. Xuduudaheenna si waalan buu soo galaa. Waxaa loo baahan yahay bahalkaa laftiisa. Xanuunka horta ilaahay inaguma keenin, marka hore inaan ilaahay inagu keenin oo aynaan uu inaga badbaadiyo, inaga iyo wixii muslimiinaba waanu ducaynaynaa ilaahay inaga badbaadiyo. Waad ogtahay wadanada wadan baa la oranayaa maanta 850 qof baa dhintay, waa masiibo. Ilaahay ha inaga badbaadiyo, inaga iyo wixii islaamaba iyo maxamed nabi maxamedaba ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan soo jeedin lahaa waa balqaadkaana qof waliba wuu soo taabanayaa, qof waliba saasuu odhanayaa, qof waliba wuu iskeegayaa, kala soo baxayaa majinta saasuu odhanayaa, ka halkan joogay isaguna la soo baxayaa, ka iibsanaya saasuu odhanaya, kii rasaynayay saasuu odhanaya, ka xaggaa ka soo rasaeyey farahu la gelaya. Bahalkana taabashada lagu kala qaadaa iyo shayga la taabto. Marka bahalkana waxaan soo jeedin lahaa war bahalkana bal horta waa in go'aan laga yeeshaa oo dowladdu ay ka gaadhaa go'aan si aanu dee dhibaato inoogu keenin. Gabagabadii, xildhibaan dayb xasan axmed ayaa waxa uu fariin u diray dowladda shacabka Soomaaliland. War waxani waa faqran
اما ویرتا دولت دو سه سرتی اینا گو هدیو الهی نام که نیی مادو آد بی آودن اونترن تای اما ایوحن تای اما ایوردی من تای سیدا ودنا نه دی عالم که آودن ماها قف ولو با عروتی ولو فصحی و حالی دی ملا اور رضا عیسکی لالیه اما لغو روسیه سده قف لب قف هکب دین البالی حدی دان این که عفمت کی نیلالین آیا دان الهی لکاشن آیا دان اس الهالین وحیا با بدن باید سلومانیه وحنا لی ددوینه چمرید سومالیلان وار اموابیر تا ایسوس سرتی گودیدا امدحونو حل سری اموابیر تا بهار توحی الهی نب الهی بین نجوم که نه وحی لشیعینه الهی وی نقدر قاضی لب دا الهی نقول دافن مایه ویلاه و هنگود دافن بالونه نلب دال شیعی وار بالیدن کو الهش دا آو کنترل یهش آویس کنترل آو قلب کن لغو فرح شقته آو نیکو مرکو کس و به حافظی سگوری که کنن قنای واینو سید محقق راه دا و هن لغو فرح شی و ح سگو سمتی آنو گوری لگیرن و هن دلیه ای قفل به سگ اسلامیه بلی اسلامیه حمزه چم حسین حمزه و استار تیفی هرگیسه